Bismillah, kulanti waa aan arday dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Ku soo dhawaada maadadii socialka iyo fasalkeenii 7-aad. Maanta waxaanu dhigan doonaa tableken, waxa weeye tableka ugu dambeeya chapterkeena 3-aad. Tablekaas sida buuggiina ku arkasaan ba xabadaas hore ayuunba ka shaqaysan. Kuwan kale waxaa laynaga doonayay inagu inaan ka shaqayno. Waynu kasoo shaqaynay marka waa kuwan xawiye halkan baad ka eegan doontaa. Waxaa laynagu yihi can you identify, ma aqoonsan karaysaa ama ma garan karaysaa the types of communication, noocyada isgaarsiinta ah. Markaa waxaa laynagu siiyey xogtan oo ah sida ay u shaqaynayaan iyo waxyaabihii loo isticmaalayay. Markii laynoo sheegay waxaa laynaga doonayay inaan magacyadahan gelinno, waynagaa markaa gelinay. Bal hadda aynu yara akhrino ee arday ila socda. Tan buuggii nagu shaqeeyay waxa weeye xabadan ugu horeysa ee uu buuggiinu ka shaqeeyay waxa weeye it receives, waxaa soo gala ama wuxuu helaa pictures, sawirada and sounds iyo codadka through the air, hawada iyagoo soo dhex mara. And shows them, dabeetana iyaga wuxuu naga tusaa on screen your house, muraayadda gurigaaga taalla. Intaas marka xogtaas oo kale lina siiyey waynagaas buug wakay nagu shaqeeyay waa telefishin. Kuwan baa la hor akhriyaya marka. Kuwan markaad hor akhrido aad fahanto ayaa magacyadan la magacaabaya lagu qoraya halkan. It transmits, wuxuu gudbiyaa waa lagu yiri speech, hadalka along wires, isagoo raacaya wayro. For great distances, masaafo aad u dheer oo aad u weyn. It can send, wuxuu diri karaa and receive, soona geli kara messages, fariimaha. Shaygaas la inaga doonayo inuu magacaabo, shaygaas wuxuu noqonayaa wax loo yaqaano landline ayuu noqonayaa marka. Waa nooc ka mid ah isgaarsiinta casriga ah. Waayahay we use, waxaynu isticmaalaa been ayaa ee la yidhi to open, inaynu kala furno aan paper then oo dabeetana warqada wax ku qorno. Put in an envelope, dabeetana aynu ku ridno waxa weeye envelope warqad yaroo laaban, and post it, sidaana aynu ku dirno. Waxaa maxaa la odhanayaa letter, waa warqad baa loo bixinaya marka. Waa nooc ka mid iyaduna maxay isgaarsiinta. Waayo arday afraad wuxuuna leeyahay it transmits, wuxuu gudbiyaa, and sends, oo uu diraa messages, fariimaha through, isagoo dhex maraya fariimahaas iyo waxa weeyaan fariimahaas oo soo dhex maraya markaa air, hawada, by electromagnetic radiation, habka ay hawada usoo marayaana waxa weeye habka loo yaqaano electromagnetic radiation, oo ah in qaaci iyo wixii lasoo daayay codkaha hab electromagnetic ah ama hab electricity ah oo magnet la socdo hawada ay usoo dhex maraya. It is wireless, shaygani ma laha wayar ku xiirsan oo wayar kuma xiirsana, shay meel iska yaallo codka soo qabanaya oo aynu ka dheehan karno warbixin weeye. Shaygaas wuxuu noqonayaa sida aynu halkan ku qornay maxay radio, yuu noqonaya radio. Waayahay we write, waxaynu ku qornaa a message, fariin, on a computer, computerka ayaynu fariin ku qornaa. And then dabeetana press, waxaynu cadaadinaa a button, baldanka yar baynu cadaadina ama waxa weeye button xagga yar hoose, to send, si aynu dirno the message, fariinta. The recipient, qofkii heliyay fariinta ee ay gaadhisay, can read, wuxuu akhriyi karayaa the message, fariintii aynu dirnay in seconds, daqiiqada gudahood buu ku akhriyaya. Waxaase haddaba waa maxay talow sidaa loo isticmaala. Sida aynu halkan ku qornay muxuu noqonayaa email buu noqonayaa. Emailka markaad wax ku qorto isla markiiba waxa weeye kombyuutarka markaad saa u geliso ee aada sendi tiraahdo cadaadiso baldhanka yar, qofkii akhrisanayay muddo sekino gudahooda ayuu ku heliya. Hadda aynu akhrina ton it sends electronic messages, waxay dirtaa fariimo hab elektroniga lagu diraayo. Once the message has been sent, marka haddaba la diro fariinta. Once marka the message, fariinta, has been sent la diro, the receiving machine, mishiinkii helayay ee xogta ay gaadhaysay, prints out uu daabacayaa the message, fariintii. Shaygani waxa weeye shay xogta hab electricity u diraaya
halkaasoo markaa iijiin kale ay xogtaasi gaadhayso. Markii iijiinka kale xogtu ay gaadho, ama xogta waxa weeye uu helo iijiinka kale, iijiinkaas xogtu uu daabacaya shayga waxa loo yaqaana fagas. Fagas ayaa la yiraahdaa, waa shay fariimaha lagu diro iyadoo la isticmaalayo hab elektroniga. Halkaasoo markaa iijiinkan ay xogtu soo gaadhaysana uu daabacayo. Waxay nagu sii xigee baa lanagu yidhi, it can be carried, waxaad ku qaadan kartaa ama waxaad ku ridan kartaa in your pocket, jeebkaaga ayaad ku ridan kartaa. And use it, waxaad u isticmaali kartaa to send, inaad dirto, and receive, sidoo kale aad hesho messages, fariimaha. Shaygaas wuxuu noqonayaa mobile phone, mobilka gacanta lagu qaato. Arday kan u waxa weeye kale waxa weeye isaguna it is an international network, waxa weeyaan shabakad caalamiya, international network, shabakad caalamiya of computers, oo computer ka kooban. Which can be used, kaasoo ay isticmaali karaan by anyone, qof kasta uu isticmaali karo. Who, qofkaasoo has connected, ku xiriirsan ama isticmaalaya computer. To get information, si uu xog uga raadiyo. Shaygaas waa maxay haddaba? Shayga marka aad gasho kombyuutarka aad xog ka heleyso waa internet. Internet ayuu noqonayaa, kaantaas kuma jirto, waa iska masaxaysa. Internet ayuu buu noqonayaa marka. Aynu socono, arday waxaa laynagu yidhi produced, waxaa loo soo saaraa weekly, usbuucle ama todobadii cisho mar baa lasoo saaraa, or monthly ama bille, bishii mar baa lasoo saaraa. It presents, waxaa lagu soo bandhigaa articles, qodobada, and analysis, waxaa lagu kala shaandhiyaayo, waxa weeyaan lagu qoraa, on almost anything, wax kasta oo la doonayo in la qoro ayaa lagu soo bandhigaa. Shaygaa weekii hal mar soo baxaya ama bishii hal mar soo baxaya waxa weeye magazine baa la, magazine waa sida jaraa'idka oo kale. Jaraa'idku marka uu wiigi hal mar soo baxo ama bishii hal mar soo baxo ayaa la yidhaahdaa magaciisa magazine. Kan ugu dambeeya arday wuxuuna leeyahay usually, badanaaba produce daily, waxaa loo soo saaraa maalin kasta, waa lasoo saaraa produce, waa lasoo saaraa daily maalin kasta. They provide us, innaga waxay na siiyaan markaa with current information, xog markaa taagan, current waxa weeye present bay la macno tahay. Xogta maalinta taagan weeye current information, xogta maalinta taagan ayaan ka akhrisanaa. Sida halkan ku qoran ardayga waa maxay kaasina, newspaper, jaraa'idka weeye. Jaraa'idka waa warqad xog ku qoran tahay oo dhanbaallo kala duwan sita oo maalin kasta soo baxaysa ayaa la yidhaahdaa newspaper. Magazine iyo newspaper maxay kala duwan yihiin? Magazine waxa weeye halkii usbuucba, usbuuciiba hal mar buu soo baxaya ama bishiiba hal mar. Tableka aynu ka shaqeynay ayaa chapterkeena saddexaad ugu dambeeya arday. Chapterku wuu dhammaaday, hase ahaatee sida buuggiinaba ku aragtaan waxaa inoogu xigay intaa exercise aad u fara badan. Exercise-kaas kasoo shaqeeya idinkoo muhiimad gaara siinaya, wixii idinku soo adkaada waxa weeye waad soo gudbinaysaan. Khayr baan idin rajaynayaa arday, aad baan idin salaamayaa.